waxaa si soo taraya cabsi laga qabay inuu ku fatahay webiga Shabeelle xaafadaha magaalada Beledweyne. Walwalka laga qaba ayaa yimaaday kadib markii ay sibiirsadeen roob dhexaad iyo webiga oo biyo keenay. Xaafadaha qaar ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday barakaca la xiriira saameyn ay ku yeesheen daadadkii cabsi laga qabo inuu webiga fataho. Dadkii ka barakacay xaafadahooda ayaa waxay deegaansadeen duleedka magaalada Beledweyne. Xaafada Kooshin iyo Xaawataaka ayuu barakac inta badan ka soconayaa, waxaana boqolaal qoys oo degnaa ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaale iyo deegaano kale. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka soconay roob xoogan, kaasi uu sababay in webiga uu ku fataha xaafadaha qaar. Todobaadkii hore ayay ahayd markii daad ay ku soo rogmadeen dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne ay ku fateheen xaafada Kooshin iyo Xaawataako. Xuseen Cabdi, Kalsan TV, magaalada Beledweyne. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Internet Balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.